waxyaabaha halkaas aad nagala socotaan waa SBC wararkeenna oo garowga idinka imanaya ayaynu bartamaha kaga jiraa. Weli waxaynu ku guda jiraa wararka la xiriira arrimaha xuska maalinta caalamiga ah ee AIDS-ka adduunka. Hay'adda Puntland u qaabilsan ka hortagga iyo la dagaalanka faafidda cudurka AIDS-ka ee magaceeda loo soo gaabiyo BAG iyo ururka Bisha Cas ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay munaasabad lagu xusayay maalintan caalamiga ah ee AIDS-ka adduunka. Cabdulqaadir Washington ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray. maalinta caalamiga ah ee AIDS-ka oo ah maalin dunida oo dhan laga xuso cudurkaasi ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay lagu xusay cudurkaasi lagu qabtay xarunta Bisha Cas ee magaalada Gaalkacyo. munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka Bisha Cas, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Mudug, madaxa hay'adda BAG, saraakiil caafimaad, mutadawiciinta Bisha Cas dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo fara badan. munaasabadda sanadkan oo halkudhigeedu ahaa ogow xaaladaada ayaa waxaa hadal kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ka qayb galay oo ku dheeraaday astaamaha cudurkaasi iyo siyaabaha loo kala qaado. ugu horreyna waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee Gaalkacyo Cabdullaahi Fagaare iyo Axmed Omar Xirsi oo ah madaxa masiibooyinka iyo volunteerka oo faahfaahin ka bixiyey maalinta AIDS-ka adduunka. xafladan oo laga xusayo daafaha caalamka oo loogu talagalay in bulshada laga baraarujiyo ka hortagga iyo dhibaatada uu leeyahay maxaa la yidhaahdo xanuunka AIDS-ka, dabcan wadamadan anagu aan ka tirsannahay oo loo yaqaano sub sahara african countrieska aad ugu badan. maantoo kale caalamka dhan baa laga xusayaa, waxaa kaloo xusaya dhammaan movementiga bilaha cas iyo laanqeylaha cas ayaguna way xusayaan. Bisha Cas ee soomaaliya gobolladeeda inta ay degan tahay waa laga xusayaa maantay, annaguna qayb baan ka nahay. waa maalin mudnaanteeda leh oo wax badan ahmiyad la siiyo. intaasi kadib waxaa iyana hadal la kooban munaasabadda ka jeediyey guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdallah iyo Cabdulqaadir Maxamuud Cabdi oo ka socday hay'adda BAG. horta AIDS-ku waa ognahay waana ka dhareegsanahay, in badan oo dhakhaatiiro iga horeysana way ka hadleen siyaabaha uu ku yimaado iyo siyaabaha lagu kala qaado iyo maxal dhammaantoon waxa weeye waa ka dhareegsanahay. waayo waxa weeyaan in badan baa bulshada laga wacyigelinaya. dad yar weeyaan baan oran karaa dhibaatada uu leeyahay iyo wacyigelintiisa aan fahamsanayn. dadka la nool xanuunka ee haddeer soomaaliya gaar ahaan Puntland iyaguna laftirkood waxa weeye in maalintaas oo kale dhiirigelin loo sameeyo inay waxa weeye dawada qaadashadeedii iyo waxa weeye la socodka iyo xaaladooda caafimaad in lagu baraarujiyo iyagana. midda kale oo saddexaad iyaduna waxay tahay baraarujin dadka aan xanuunkan la noolayn. waxaa lagu baraarujinayaa dadkan, waxaa lagu baraarujinayaa sida sanadka 2018ka halkudhigii waxa weeye la qaatay uu ahaa saynu waxa weeye ka wada aragno boolalkoo dhan lagu wada qoray ogow xaaladaada caafimaad. waa sanadka halkudhigii ahaa weeye. waa baraarujin ummadda waxa weeye lagu baraarujinayo meel walba joogta la rabo inay xaaladeeda caafimaad ogaato. ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa caafimaadka Bisha Cas Cabdiqani Maxamed Xasan iyo Dr. Maxamed Ilyaas Axmed oo ka socday bahda caafimaadka. markii isguursanayaan dhallinyarada oo kale, hadda dhallinyarada waxaa laga yaabaa gebigood inay singal yihiin ama inta magaalada dhallinyarada badankeen waddankeen dhallinyaro u badan yihiin, haddana maxay isu badan yihiin singal? marka waxaa waajib labada qof inay isbaaraan inta aysan isku ceeb ma ahan gabadha iyo wiilkuba in lagu wacyigeliyo inay isbaaraan si ay statuskooda u ogaadaan. waxaa kaloo muhiiman isbitaalada meelaha aad tagteen hadda waxay dhallinyarada noo tuseen project casiiba. marka waxaa muhiim ah in needle injectionka in laga taxadiro, ma ahan inaad qofku ay dadku ay ku durayaan dadka. waxaa dhibaato ah qofka dadku maadaama ilowsha uu jiro in la ilaawo waa macquul, marka in aad taa looga taxadiro. statistics-kii ee la sameeyey oo natiijo fiican halkaa ka soo baxay in maaragtay cudurkii mar walba hoos u dhacdo ama hoos u sii socoto, taasina waxaa keenay inay hoos u socoto waa wacyigelinta ay sameeyeen ururka volunteerka ee Bisha Cas, taasna ugu hambalyeynaya. inta ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya sida la isaga ilaalin karo
cudurka AIDS-ka iyo sida loola dhaqmo dadka la nool cudurkaasi. Abdulqaadir Washington, SBC TV, Galkacyo.